رئيس الوزراء الدولة فدرالك الصومالية هي مدحوينها بونتلان هي مانت مقالة غير وكل نجاح لجاي. هوتيل كفايف ستار وككوب ناندونا سدح بقول أو قول. وحنا الله شجعين اسمها هوتيل كني لعقت كوبي حدونتو أي نقون دونتو تبين مليون أو دولار كمريكان كا. ففهمت وركاسي وحا مقالة غير وين وغسو درتي. وريها يجا ميمون عبد الرساق خليف. مناسبة لغو دغح ديگي هوتيل كعسوب اي بالام هوتيل آن ريسبون تيا ايا كاقب سونتاي جامعة باريغ افريكي مغالا دا غروي وحانا كسو قايب غلي مدح كترسن دولة دا بنتولان غنعساتو قايبها بلشادة يا وحقارد هوتيل كا ايا دسمهي سوحا كو غوليسة تي شركات لغو مغا عابو سومكو وحانا دا قالها كو بحايا وغارا يا توان مليون او دولار كمرايكان كا iyo dowla filayo in dhismaha hoteelka lagu soo afmeero muddo ku dhow 2 sano waxana loogu talagalay in loo dhameystiro dhammaan adeegyada ay leeyihiin hoteelada caalamiga ah ee ku yaala wadamada hormaray gudoomiyaha shirkada Somka Abshir Umar Huruse iyo Umar Xaashi oo ah injineerada wax ka dhiseysa ayaa sheegay in uu ka kooban yahay hoteelka 120 fiilo oo min hal qol ah qaybaha loogu talagalay nasashada iyo jimicsiga iyo masjid loogu talagalay in ay ku tukadaan 600 oo ruux waxaan jecelahay dhagax digan inuu yahay bilowgii hoteelka ay raaci doonto in ku talagalkii iyo raadintii agabkii iyo qalabkii kale hoteelka lagu dhisi lahaa ama mobilization-ki alaabti iyo agabkii u baahnaa hoteelka marka maanta sida uu bilowday waxaan jecelahay ilaa uu dhamaado inuu san istaagin hadii Allah uu dilo hoteelkan waxaa lagu qiyaasay hadda qorshahayaga koowaad lacag 10 milyan oo dollar hadii Allah uu dilo yiraahdo inay ku baxdo mashruucan dhamaantiis oo dhowr face oo isku xiga ah hoteelkan dabcan sida aad carabteen hotel aad weyn yahay filaysan inay dabcan ka shaqeeyaan anagu og hoteelkan baaxadiisa iyo heerka adeeg aan rabno inuu umada siiyo een wad garan karta heerka adeeggeena meesha uu joogo waxaanu ku daray qayb ah in aanu dadkeena een wadaniga ee gudaha ee Soomaalida aanu u tababaro sida adeega 5 starka ay macnaha ay u fulin lahaayeen een shirkadeedu waxay damacsantay inay mashruucan hirgeliso mashruucan waxaanu filaynaa inuu ku dhamaan doono ilaa 2 sano hadda waa tan la dhagax dhigay ilaa 6 casho waa intan ku soo qalab guranayno ee alaabta ku keensanayno marka ugu horeysa sida hadaba leedii sheegay shaqaalaha ugu horeeyay waxay noqonayaan shaqaalaha jinnibiya laakiin waa la face out garaynaya ee mashruucuna qayb qayb buu leeyahay face 1 face 2 face 3 waxa saas uu kala baxayaa marka hadda waxaan ku bilaabaynaa daarta maxwadeelka weyn oo ah ground floor iyo 3 dabaq iyo guriyo la dego ka badu waxa ku xigi doona hadii la yiraahdo villooyin madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo dhiri galiyay ganacsatada isku hawshay dhismaha hoteelkan ayaa sheegay ganacsatada Soomaaliyeed in looga baahan yahay in ay maal gashadaan dalkooda kana shaqeeyaan horumarkiisa in ganacsatadeena intay isu tagaan ay raadaan war dalkayaga aan maal gashanno oo wax aanu hayno dib ugu celinno dhan waa garasho wanaagsan weeye oo aqli u saaxiib ah dhaqaale iyo dakhli la galiyo dhul shisheeye aakhirkiisu runtii waxa weeye inuu san wanaag ku dambeyn bay u badan tahay marka in dalka la aamino oo xataa kuwa dabada joogaahay laakiin xataa waxa aad dabada ku haysaan wax yar oo kamida dib noogu soo xuriyo dalka soo galiyo hadhowtu aad u aayeesaan ilmiina u aayeya waana wax wanaagsan waana wax lagu ku dayasho mudan weeye Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa sheegay in dhismaha hoteelkan qayb weyn ka qaadanayo maalgashiga dalka gudahiisa isagoo amaan u soo jeediyay ganacsatadii ku hamisay hirgelintiisa runtii waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo dowladda joogto dhan inay qudaysadaan qorti maalgashadaan dhulkooda Soomaali waxa loo baahan yahay in dib loo dhiso in runtii horumar la gaarsiiyo annaga kheyraad nilaah waa nasii meesha adduunka aan naalnana waa meel istaraatiijiga runtii haddaan maanta weyno wax xoolo ah iyo wax kheyraad iyo wax shidaal ah meesha ay Soomaaliya ku taalla kadi inaan kaga faa'iidaysano way waa adduunka runtii dhaqaale badan looga helo adduunka tradeka ganacsiga adduunka ka socda 160
دسما هوتيل كان يا أمك ضينو يا هاي كيو هوري إلا غير قليل قدها دالكا صوماليا مركا لو إيغو هر مركا كموغدا وحانا كوميدو بيجان عصتا صوماليا دو كنول قدها دالكا ميمون عبد الرساخ خليف صومالي تشانل قروي.